sanadkii 1990 labaatankii ayuu ku dhashay magaalada Oodweyne waxaana ku kacay magaalooyinka Berbera Sheikh iyo Burco kaas oo geeriyooday Allahu naxariistay 2002 bisha sanad 3 magaalada Pretoria dalka South Africa oo maanta kala ku beegnayd Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal amintii ay bilatay dilkii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaaki waxa uu ahaa mudane Ciyaal ra'iisul wasaarihii hore waqtigaasi waxaanu ku maqnaa dalka dibadiisa waxaanu joogay dalka Mareykanka kaasoo gaaray inuu u doodo ka qayb qaadashada qaramada midoobay ee dalka Jayna iyo xuquuqda dadka Falastiiniyeenta sidaanu ku helayno qodobadii uu ka jeediyay qaramada midoobay waqtigaasi we cannot ask a state to respect our maaha in dalka la in ka raadinayo ixtiraamida awoodda jamciyadda oo qaramada ka dhacaysa qaramada midoobay iyadoo dalkaasi aan hore ugu hor istaagnay inuu ka qayb qaadato tala dhiibashada in addition isku soo duubo u dulqaadan mayno in dal kale uu tunka u rito awoodda qaramada midoobay ayuu yidhi Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciyaal ayaa lagu tilmaami karaa siyaasinta Soomaalida ee xilalkaasi u soo kala qabtay waqtigii dheeraa ee noloshii siyaasadda Soomaalida sanadkii 1996 ayaa Allahu naxariistay waxa loo doortay inuu noqdo xogeyaha guud ee ururka SNL waxaana kala uu noqday madaxweynihii labaad ee Soomaaliland Ibrahim Ciyaal ayaa waxa uu ku dhigan yahay boogaha taariikhiga ee deegaanada Soomaalida iyo Soomaaliland waxaana uu laga tiri karin qolobta shucuubta dadka Soomaalida iyo Soomaaliland Maxamed Soomaali Television ka Caalamiga Star TV Hargeysa